garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxaa maanta ka degay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed ee soomaaliya. axmed cabdi kaariyo qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa ka tegay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi, halka madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis maxamed lafta gareena uu isna ka yimid waddanka turkiga. mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ee aadan cabdulli cusmaan aadan cadde. waxaa sidaasi oo kale soo dhoweynta madaxweyneyaashan qayb ka ahaa labada gole ee dowlad goboleedyada galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed. wararka la helayana waxa ay sheegayaan in ujeedka safarka labada madaxweyne ee muqdisho ay tahay khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya oo ka dhashay kiiska gabar ikraan lagu magacaabo oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda soomaaliyeed. madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay tagaan madaxtooyada soomaaliya si ay halkaasi kulamo gooni gooni ah kula qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble, iyaga oo weliba kala hadli doona xalka gaarista khilaafka labada mas-uul iyo sidii loo dhammayn lahaa. khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxda dalka gaar ahaanna labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ee farmaajo iyo roble ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa mid salka ku haya maqnaanshaha ikraan tahliil, waxaana khilaafkooda uu saameyn ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda. labada mas-uul ayaa dhinaca kale xilka qaadis iyo magacaawisba sameynayay kuwaasi oo iska soo horjeeda, waxaana xilligan baaqyo kala duwan ay ka soo yeerayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, kaasi oo aan xal ballaaran laga gaaro dhibaatada ka dhalan karta khilaafka hareeyay labada mas-uul. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.